war lagu faafiyey baraha internetka ee taageera kooxda al-shabaab ayaa lagu soo bandhigay sawirka askari kenyaana oo al-shabaab ay sheegeen inay toogteen isla markaana ka mid ahaa askartii ciidamada kenya looga qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka ceelcadde ee gobolka gedo bishii janaayo sannadii 2016 al-shabaab ayaa sheegay in askarigeeni ay dileen laga duubay muuqaal uu kula hadlayo ehelkiisa iyo dowladda kenya ka hor inta aan la dilin sida lagu qoray warka lagu faafiyey baraha internetka ee taageera kooxda al-shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen al-shabaab inay jiraan askar kale oo maxaabiis ah oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay ceelcadde isla markaana ka mid ah ciidamada kenya shabaab ayaa horey waxay u soo bandhigeen askari kale oo kenyaan ah oo ay sheegeen inay dileen waasna ka mid ahaa ciidamada kenya looga qabtay dagaalkii ka dhacay ceelcadde weerarkii al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada kenya ay ku lahaayeen deegaanka ceelcadde ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 100 askari oo ka tirsan milatariga dalka kenya maxamed macalin mustaaf kaalisan tv muqdisho